بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال إذيل كيم بملك استوى الدنيا دع على ذلك كتشك جوكتان ملك استوى يحلك استوى دين تهاي كسوى دوا دا برنامج شدني تحناها على كل سعتين تي في ايرو تي في رال قلنا ياك بحنا نا وقت غير أو أي ندبر دعني برنامج كنا أي نم عاوا هلك هدا فرد دنا وبرنامج كنا عمر عدرناي ويرسيغا وايها او اينو انتا بادان كغاهلو دونو دعدوين اروغو ايو اركو تالا ايا حانو باحن بارسان ويرسيغا وايها واحاو ناقون دونا برنامج تحانا او اينو كغاهلو دونو مالماها مدو اما مالماها غالو عن اي سوماري قود احان جيسكا افريكا غار احان برشادة سومالية دابا برنامج كينا المانتا ويرسيغا وايها سيدا اينو كو بالانسانين وحنو غاهلو دونا اونكو يبفورو دونا وايهي مدو كواس يو كاميد halkii ay ka soo turaan turootay guuldarooyinka nololeed ee mid dhaqan iyo mid dhaqaale ee maanta aynu hulin kari laanahay barnaamijkayga intaan ugu gudagelin bal markii hore araarta insha Allah aan yar araarto araartayda waxay ku qotontaa barnaamijkan aan kaga hadli doono maalmaha madow oo laga soo bilaabo 1412kii ayaanu doonayaa bal wax yar inaan ka tilmaamo dadka aynu doonayna caawin inaan ka hadalno sida Allah socotaan umad waliba oo gunidan guudkeeda ku nool waxa ay leedahay sooyaal maguuraan ah oo ku xardhan qalbiyada inta wanaagga jecel dadkaasi waxa inta badan marka la soo horayo xagga hore la soo mariyaa dadka haliyeyada ah ee naf iyo maalba u huray haliyeyadaasi oo iyaguna dhalay durriyad ka sii dogobyo saaray halganadii aanan gobol ka dhici jirin ee ka jiri jiray geeska Afrika maalmaha madow waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalkii loo baxshay wayna dagayaan ama wayna daga ayay u yaqaanaan afka xamaarada lagu yiraahdaa wayna daga balse dagaalka afka Soomaaliga wuxuu ku noqonayay wayna dagayaan dadka guulaha soo hooyay waxaa qayb ka ah barnaamijkeena taxanaha ee cadawga koowaad ee aynu ka soo bilaabnay bilow oo qaybtiisa koowaad ilaa qaybtiisa toddobaad aad kala socoteen Aero TV ayaad ka dhexdhexaan karaysaan guulaha isdaba jooga ay soo qaadi jireen ama ay soo xulin jireen ummadda Soomaaliyeed ee nolol qarniyadii 11aad 12aad 13aad ilaa iyo 17aad hadaba maalmaha madow iyo dagaalkan loo bixiyay wayna dagayaan wuxuu ahaa dagaalkii uu ka soo gaaray dhaawacii uu markii dambana uu u shahiiday duulaan badane madaxweynihii geeska Afrika ee ummadda Islaamka hogaamiyihii daacadda ahaa deeqsigii aan libiqsan jirin imaam axmed ibraahim garaad geesaale oo loo yaqaano axmed gurey una diiday jiifka iyo jooga bulshadii gaalada ahayd ama xabashadii ku noolay geeska Afrika iyo kuwii u halboolo furnaa ee markaa ka soo gacan toglaynayay qaaradaha fogfog sida qaarada yurub oo kale wayna dagayaan waa dagaal yacni la oran karayo wuxuu ahaa mid la casriyeeyey oo laga soo qaaday bad iyo dhul iyo cir meel waliba la isuna geeyey awooddii markaa ay reer galbeedka ku faanayeen oo ahayd ciidamada marineska loo yaqaano iyo kuwa la oran jiray Portuguese musketeerska oo markaa iyaguna guulo badan ka soo hooyay meelo badan oo caalamka ah dagaalkaasi waxaynu ku weynay dad badan oo ku xardhan qalbiyadeena balse mar walba aan xusno wanaagga ay nooga tageen iyo libinta ay maanta ku geeraarno ayay maratay aynu ku xusno xabaal iyo ninkeed loo kala dareer baa la yiri dadkaasi naftooda horayaasha ah ama geeridoonka ah waxaa mar walba ay la taahayeen jibaadka iyo calool ololka tiiha iyo kaarka iyo xumadda ka soo baxaysa jirkooga iyo nabraha ay ka soo gaaray geedaha qodaxda leh gufida iyo warmaha hootooyinka iyo darandooriga hubka u dhaco oo uu markii dambe adeegsanayay Portugiiska in badan oo ka mid ah naftooda horyaashaasi ama dadkaasi aan ugu magac daray geeridoonka waxay la abaadeen dhibaatada iyo daranyada halka ka soo gashay iyaga oo ahaa dad holliyay guud ahaan marka la yiraahdo dhulkii xabashida ama bisiniita boqolkiiba 56 sida ay qorayaan dadka u darasa ama aadka ugu dhuun daloola dagaaladii geeritaga ahaa ama jihaadiga ahaa ee ka dhacay geeska Afrika waxay qirayaan haddaanan laga soo gaari lahayn waqtiga ayada imaamka geeska Afrika inay noqon lahayd
meel ay ka taliyaan bulshada loo yaqaano Soomaalida. Haddaba barnaamijkeennii aan u gudagalo anigoo waqtiga ka faa'iidaysanayo. Dagaalka Weynadaga 1412 wuxuu ahaa dagaal marka sida aan hore u soo carabaabay ama hore aan u soo sheegay dagaaladii hore ee guulaha la soo hooyay ee libinta lagu geeraarayay waxaad ka dheehan kartaan Aero TV oo aad dib u milicsataan bal markaan aan idin kala baxo waxaynu barnaamijkeennii cadowga koowaad uu inoo joogay qaybtii ahayd Labna Dengel oo ahaa mid ka mid a boqoradii xabashida kuwii ugu awoodda badnaa ayna dhashay gabar Soomaaliyeed in la dilay dilkiisina inay farshadii cabaan ama ay shax damba dhigaan ee gaalo iyo kuwii la socday cawaankoodana ay la salaleen. Dilkaas kadib waxaa garoodda isgeliyey waddamadii awoodda badnaa oo markaa Boortuqiiska uu hogaaminayay garab fiicanna ka helayay Giriigii iyagana markaa jiray ee ku caanbaxay Islaam nacaybka ama ka hortagay fidkii Islaamka uu dunida kusoo qaaday ama uu dunida uu doonayay inuu ugu nasteexiyo diinta samaawiga ee Ilaahay uu soo dejiyey. Intaa kadib caalamka Masiixiga waxaa u muuqatay in kacaanka Islaamiga ah ee Soomaalida ay hormuudka ka yihiin ay liqi doonaan Geeska Afrika marka la arkay awoodaha ciidan iyo siday u dagaalamayaan iyo fardaha iyo deeqaalmarogodka iyo hootooyinka iyo warmaha ay sitaan iyo inay yihiin dad geydhamaya oo aanan naxin horeyna aan ugu magac daray inay ahaayeen dad geeritag ah oo geeridaba ay u ahayd mid ay ku faanaan. Dabadeedna waxaa la istusay waxaa arrintaasi haddana wax laga qaban inay Geeska Afrika la doondooni doono ama laga raadin doonaba juguraafiga ay markaa gaaladu dhigteen ee ugu talagaleen inay ku naasnuujiyaan dadyow markaasi carab laalaadin iyo beerlaxowsi habeen dharaar la hoostaagnaa. Qorshaha Yurub waxaa kale oo la soo dhigay in Geeska Afrika loo diro awood ka badan tii loo adeegsaday Eeshiyada fog iyo koonfurta Amerika, awooddaasi oo noqon doonto kuwan tan soo socoto. Kow, haddii mar la arkay boqoradii Ethiopia marka Abisiniinta xukumayay, agabkii la siiyey, tababaradii la siiyey, caloosha shaqaysiyaashii loo soo diray, intaba in la dabxay oo gooska dambe la dhigay, waxay noqotay raggii lagu dhaadanayay ee Boortuqiisku ugu dhaadanayay in safka hore markaa la keeno. Raggaasi waxaa ka mid ahaa kuwan soo socdo. Kow, waxaa la soo diray laba nin oo markaasi ka mid ahaa kuwa ilaaliya boqortooyada Boortuqiiska calankooga kuwa lagu aaminay ayaa la soo diray. Labadaas nin oo la kala dhashay ninkii badmareenka loo oran jiray Fuska Dagama ee ahaa mid ninkii inta badan sahmiyey godoolada iyo xulaha ka bannaan waddamada dib loo gumaystay. Labadaa nin waxaa la oran jiray D. Stefano iyo D. Stefano oo isagu markiisu hore ku caan ahaa ciidamada badda loola leeliyey inuu gumeeyo bulshooyinka la doonayo in la baabiiyo ama la marnaxbaabiye ee dunidan guudkeeda ku nool. Ninka kale oo dagaama ay walaalaha ahaayeen isaguna wuxuu u yaqaanay laylinta ciidamada badda ama ciidamada marineeska loo yaqaano, ciidamada ku dagaalama seefaha cajiibka ah, ciidamada isticmaala hubka laga rido maraakiibta ee waagi hore loo isticmaalay ama meelo badan caalamka lagu qabsaday. Labadan nin oo lisku lifaaqay iyo ciidamo fara badan oo ay wataan oo u badan caloosha shaqaysayaal waddamadii xataa Boortuqiiska markaa uu qabsaday oo uu gumaystay ayaa oodda laga soo qaaday. Dabeedna intaanan u gelin faahfaahinta labadan nin, waxaan doonayaa inaan iyaga isdul taagano, doonayaa inaan soo koobo barnaamijka dadjoogii Soomaaliyeed ee markaa dhulka gabal ku noolaa ee haystay inta badan dhulka maanta loo yaqaano Abisiniya ama Buuraleyda Sare, waxa ay ku taamayeen in aysan dib dambe ugu noqon dhulkii ay ka yimaadeen oo ahaa dhulka hoose ee hore u sheegnay ee ahaa guban degeen iyo ooga degeen iyo dirir degeen iyo haaway degeen oo ay ahayd halkii ay markii hore ka soo qaadeen duulimaadyadii cajiibka ahaa. Dadkaasi maysan mooganeen farad gacantogleynta iyo goor walba inay heli doonaan xabashi, cid gacansiisa ma aysan moogeen sababtoo ah waxaa la socday halyeeyo garasho dheer oo fahansan
qad kasta oo loo jeexo sida ay uga badbaadi lahaayeen. Nin la tumay ayaa tala joogtaa. Gaaladii waxay ku shiraysaa badda cas ayay soo dhoobatay dalka maanta Eritrea loo yaqaano. Magaalada Masawac ayay kasoo degeen, waxayna udbaha iyo dhegaha dhigteen magaalada loo yaqaano Dabarwa. Dabarwa ereygaasi waa erey Soomaali, waa xadka maanta dhulka Eritrea ayay magaalada ku taallaa. Dabarwa waxa weeyaan waa meel dabarkii weyday oo aan waxba la dabrin. Dabarwa ciidamadaasi waxay dhigteen waxay saanad iyo agab haysteen markay ka yimaadaan xaggii badda oo ay ugu yimaadeen maraakiibtii laga soo tuuri doono kanooni, waxa kanooniga loo yaqaano oo la doonayo in loo adeegsado in lagaga hortago ragga naftooda horayaasha ah iyo qolyaha kale ee iyagana u bixiyey geeritaga oo ah raggii mujaahidiinta ahaa. Waxaa intaa u dheeraa hubka la jiido oo aad aragtaanood ka daawateen aflaanta ama waagoor la isticmaali jiray ee afka hore laga soo gelinayo bahalka weyn ee qarada leh, dabadeedna dabka loo isticmaalayay ee baaruudda. Hubkaas oo nooc la jiido oo iyadana lagu kala firdhiyo awoodda fardaha iyo ciidamada markay garbahooga isgalaan ay u diyaar noqdaan inay dagaalamaan ayaa loo adeegsan jiray in lagu kala firdhiyo ama lagu baqdin geliyo xoogga ciidamada markaasi jira ee meelo doonma dunida ka joogay. Raggii kale ahaa Pedro de Gavio iyo Fosca da Gama, arrimahan ayaa ciidankaas lixaad kale waxay mar walba istuseen haddii ay dhibka uu dhacay in markaan ay noqoto mid kama dambeyn ah, howshan ay noqoto howl aana mar dambe imaamka iyo mujaahidiintiisii aan dib daba loo maqal. Wacad ayay ku mareen inay sifayn doonaan, laakiin tii alle kuma aysan darin. Ciidamadan Soomaaliyeed ama raggii Soomaaliyeed ee fadhiyadoodu ahaayeen sida Dambiya, Dambiya oo magaalo aad caan u ah, magaalada loo yaqaano Dhabad, magaalada la yiraahdo Shire, iyo magaalada isla deegaanka loo yaqaano maanta waa Garta oo hore uga sheekeynay. Magaalada waa Garta saldhig weyn ayaa ugu yaalay oo ay deganayeen nimankii naftooda horyaasha, Dambiya oo ay haysteen, iyo Beyt Ahmara meeshii la oran jiray, iyo meeshan hore marka hore carabaabay ee ahayd Dhabad. Afartaasba oo ku jihaysneed waqooyi bari Itoobiyada maanta kulaalaysayna dhulkan Eritrea iyo xadka Suudaan halka ka lada fadhiyeen waxay isu direen qayladhaan ah in la kala xiro ciidamadani kasoo socda meesha loo yaqaano Dabarwa ee gudaha inay soo galaan doonaya ayaa loosu qayladhaansaday si loo kala xiro. Waxay ahaayeen dad yaqaana qadada dagaalka, lehna tababar caalami ah, soo hooyeyna guulo badan ogsoonow markasta ood guul soo hooyiso waxaa kuu soo biiraya khibrad iyo calool adeeg. Markaa ciidamadaasi waxaa loo damacay in loo kala diro meelahaasi, jidka ayaana loo galay. Dabadeedna raggii Masawac ka yimid 1514-kii waxay hub iyo saanadba wateen iyagoon Dabarwa soo dhaafin, jidka loo galay. Wax allaala wixii ay siteen halkaasaa lagu liqay. Raggay dhamaya oo cartamaya oo sidii libaaxa jibaadaya ayaa helay. Dabadeedna cagta ayay wax ka dayeen, wixii firxadkoodii oo soo haray dib ayay u noqdeen, iyagoo oo marka horeba aanan filin in arrin noocan ku dhici doonto. Waxaan hore usoo sheegnay oo aan ku furnay Lemne Dengel oo ahaa boqor awood badan marka laga hadlayo boqoradii soo maray dhulka Abasiiniya, iyo ciidamadiisii oo koroonkor ka badan oo boqolaal kun ah in la la'yahay meel ay Jaaniya cirib dhigeen, isagina la dabxay oo halkaa lagu qaaday meesha la geeyeyna ilaa iminka maanta la garanayn. Dabadeedna arrintaasi dhiilada leh ee ku dhacday jabkii Boortaqiiska ciidamada iyo calashushaqee siyaasi iyo xabashadiisiiba waxaa isla markiiba la yaagleelay oo isla markiiba la gunaanaday. Lemne Dengel inankiisii in la boqro si uu uga hortago fidkan awoodahan isbiirsaday ee ku fidaya ama ku soo fidayaba badda cas noqono doono kuwa ilaa iyo biyaha dhanaan u ah saldhig ay ka dhigan doonaan. Intaa kadib 1514-kii markay arrintu halkaa marayso, xabashida oo markaas ku dhuumanayso buurleyda ku yaala koonfurta xabashida, ciidankaasi masiixiyiinta waxay soo jireen habeen iyo maalin buuraha iyo kaynta ayay dhuumanayeen. Waa kuwii firxadka
intaasna loogama harina soomaalida markay ka wareeshay imaanshaha ciidamada ajaanibka durbaba waxay bilaabeen in ay mar kale dib isu abaabulaan iyaga oo og galadios in la caleema saaray. Galadios waa inankii libna degil boqorkii hore oo aanu gabar soomaaliyeed baa dhashay uu dhalay weeyaan. Galadios caleema saarkiisii iyo waxaas ku soo beegmay jabkii ciidamadii lagu jabiyey deegaanada hadda aan kasoo sheegay ka sheekeynaynay ee u dhexeeya dabarwaa iyo dhabad iyo shire saddexda deegaan ciidamadii lagaga hortagay ee lagu jabiyey ayaa isku soo beegmay. Dabadeedna arrintii waxay halkaa martaba ciidankii masiixiyiinta ahaa iyo soomaalidii haddana mar kale ayay waxay foodo isku dareen gudaha dhulka maanta Eritrea loo yaqaan iyagoo baacsad ah. 406 masawac ayaa mar kale haddana waxaa kasoo degay lalehaada halkaa masawac ayaa mar kale waxaa kasoo degay 406 ciidan oo isugu jira kuwan hore usoo sheegnay ee raggaa cajaa'ibka ahaa. Dabadeedna barnaamijkan waa barnaamij qaro weyn oo aanu doonayno inaan marnaba in ka soo horno waqtiga oo inagu ciriiri ana waxaan ku sii siqaynaa oon isku dayaynaa inaynu haddana aynu ka waabaxno qaybaha ku xiga ee barnaamijkeenna. Arrintu waxay halkaa martaba dagaalkii weyne daga oo aanu niri wuxuu ahaa dagaalkii uu ku shahiiday dhaawicii uu Imaam Axmed Gurey kasoo gaaray ayaa la soo gaaray. Wax badan ayaa ka dhex saaraya oo sheeko aada u badanaa oo guulo badanaa oo dagaalo badanaa oo aan dib ugu dhiganayo barnaamijkaygii cadowga koowaad, sababtoo ah barnaamijkan waxaan ugu magac darnay wiirsiga waayaha oo ah maalmaha madow oo keliya iyo dhibaatada markaana soo gaadhay inaan kaga hadno, laakiin barnaamijka guulihiisa iyo dagaalada faraha badan waxaan dib ugu dhiganaynaa barnaamijkeena kale ee cadowga koowaad oo aad kala socon doontaan Iro TV. Intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa qaybteeda koowaad ee wiirsiga waayaha oonan kaga hadlaynay ebofurka barnaamijka aan ugu magac darnay wiirsiga waayaha iyo oonu ku soo qaadanaynay dagaalkii weyne daga iyo qodobka labaad oo ahaa geeridii Imaam Axmed Gurey iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu kaga hadalno istaraatiijiyadii dagaal oo weji kala yeelatay. Qaybtan ugu horreysay araarta iyo daafurka ayaanu maanta qaybteenna ku soo joojinaynaa. Waxaan ku xugsanayaa qodobkayga labaad oo ah onu ugu magac daray waxa loo yaqaano sabankii gunnimo u ololka. Olol waad garanaysaano geela eridhabanka, haddaan sii jilciyo geela aan reerka ka fogeyno eridhabanka u xiran yahay ayaa olola oo hasha ayaa usoo olosha nirigta ama dee hadba ilmaha ay kaga tagto aqalka haddaan sii jilciyo. Dad badan oo Soomaaliyeed marka waxaa dhacay goobnimo u ololay sida hashaasi oo kale. Gunnimo u ololkii waa turaanturooyin kasoo maaxday ama kasoo bilowday 1906-kii. Gunnimo u ololkaasi wuxuu sababay in la wiiqo guulaha aynu kasoo sheekeenay in badan waa dhegaysateen ama kan ka daawateen, in la wiiqo iyadoo loo ololayo in gun loo noqdo lagana guuro gobonimo laga qaatay sancadaale iyo cadowgiisiba. Qaybtan marka sabankii gunnimo ololka waxay isku dul saaran yihiin dhowr nooc. Kow, qaybta koowaad kaga hadlayna waxa weeyaan gobonimadu kuma timaado dheeldheel iyo salal ama wax yacni layska yiraahdo ama haasaawe iyo qof aad ka barido inaad ku noolaato ama ku naalaato gobonimo. Gobonimadu waxay ku timaadaa waa dhibaato iyo hind iyo hal abuur iyo culin laysku geeyey lagagana hortago wax waliba oo doorinayo jiritaanka qofeed iyo mid ummadeedba. Sabankaasi marka aan ugu magac darnay gunnimo ololka, turaanturadiisii ama hardidiisii ama haraatidiisii ugu weyneyd waxay dhacday markii ay bilaabeen dad Soomaaliyeed inay cadowga u dusaan oo dabadeedna ay kasoo qaataan hub kuna la soo guriyo noqdaan dadkii ay difaacayeen oo magacooga iyo martabadoodaba ay wateen. Sabankaasi waxaa laga dhaxlay oo ilaa maalinka maanta ay taagan dhibaatooyin loo kala loo holin kari laayay
loona caallaa yahay madax iyo mijana midka ay leeyihiin aan la garanayn. Intaa kadib waxaan usii gudbaynaa waxa loogu yeero ethoobiyada maanta waa maxay identity, ethiopian identity waa maxay qeexidda ereyga ethiopian oo ah qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan ku soo xalayno. Marka aad dhuuxdo adduunyadu waxaa ka jira qof waliba waxaa lagu laraa nolosha qarameed iyo tan siyaasadeed ee uu haysto, calanka uu harsanayo, ciidda uu ku nool yahay ee lagu aasayo ayaa lagu laraa, dabadeedna waxaa ka soo dhexbaxo magaca qurux badan oo dadkaasi ay qaataan. Haddaba dad badan oo inaga mid ah waxaa lagu jahwareeriyey ama lagu marin habaabiyey waxa loo yaqaano inuu jiro waddan la yidhaahdo Ethiopia oo awood badan. Laakiin taasi ayaan doonaynaa inaan barnaamijkeena qaybta ugu dambeyso aan caawinta kugu soo bandhigno. Sida uu qeexayo Dr. Maxamed Xasan oo ku magac dheer Zakariya, ahna guddoomiyaha Zarda, ururka liyaado oo u dhaqdhaqaaqo goobnimada bulshada Soomaaliyeed ee dhulka la gumaysta ku nool ee maanta Ethiopia loo yaqaan, waxa uu qeexayaa ereyga marka la yidhaahdo Ethiopia, wuxuu ku qeexayaa oo uu leeyahay Ethiopia ma ahan qeexid dadeed. Ethiopia micnaheedu waxa weeyaan waa dadka aaminsan buugga loo yaqaano Fatahanagis. Fatahanagis oo ah buug dadka haysta madhabta ama diinta Orthodox-ka haysta ay aaminsan yihiin, dadkaasi oo isku tilmaama inay yihiin dad xafidan oo ka soo jeeda togoogtii Nebi Suleymaan calayhi salaam, iyo inay iska dhaleen Makeda ama Bilqis ama Queen of Sheba nimba sida uu yaqaano. Dadka Fatahanagas aaminsan waa dadka khuraafaadka iyo beenta iyo marhabaabinta la dul joogo geeska Afrika, mar walbana isku dayo inay marhabaabiyaan bulshooyinka iyo qoomiyadaha geeska Afrika yaalla, inay ka marhabaabiyaan nolosha iyo tubta toosan ee ay iyaga doonayaan ama ay jeexdeen. Dadka Fatahanagas aaminsan waa dadka mar walba ku doodayo geeska Afrika annaga sayidka ah, inta kalena way noo qidmeeyaan. Dabadeedna qoraha ama professorka wuxuu qeexayaa dadka markaa way jirtaa qeexid inuu qof axmaara jiro, inuu qof tigreya jiro, inuu qof guraageeya jiro, wasaana iyo silte iyo muursi inay jiraan, soomaali baa jiro, oromaa jirta, canfar baa jirta, laakiin wax la yidhaahdo qofkani ama ruuxani waa Ethiopian ma jiro. Waa sida aysan u jirin qof la yidhaahdo Kenyan oo qof Kenyanan uusan jirin, laakiin ay jiraan Kikuyu, Mukamba, Kalajin, Jalwa, Rendile, Turkana, maxaliyada Mijikenda, siday u jiraan oo kale weeyaan tanna. Marka waxay ku kala duwan yihiin tani. Tani waa ideolojiyo diimeed. Waxa Ethiopia aaminsan waa ideolojiyo diimeed. Ideolojiyada diinta marka, dadka haysto waxa loo yaqaano Orthodox-ka, oo iyaga imika diinta Ethiopia waxay gaarsiiyeen heer ee wadamada qaar Afrika markaad marayso aad ku arkayso Ethiopian Church wax liyado, oo amika South Africa kale iyo Zimbabwe iyo waxaad ku arkayso wax loo yaqaano Ethiopian Church oo ah wax aan jirin oo marin habaabina oo waxaan ka sheekeynaynaa. Marka haddii mar aysan jirin wax Ethiopian la yidhaahdo, qofka Ethiopian sheegan karana uu yahay qofka madhabta aaminsan, misna la leeyahay wuxuu ka soo jeedaa asalka duriyadii Nabi Suleyman calayhi salaam, waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Marka dadka dhulka la haysta ku nool ee Soomaaliyeed ee la soo taagan waxay nahay Ethiopian, waa inay ogaadaan wax Ethiopian yaad inaysan jirin. Magaca Ethiopia qeexistaasi marka laga yimaado gebigiisaba Minilikii labaad markuu Aksum ka soo raray caasimadda ee uu u soo raray Addis Ababa meesha Finifini la oran jiray ama walaalaha la oran jiray ayagu soo caanbaxday, kadibna Haile Selassie dagoobiyo saaray. Magacaasi ma ahan magac marka qoomiyadaha dhulka degan ee la haysto ay wada leeyihiin ama ay ku dhaadan karaan, mar hadduusan ahayn qofku waa inuu fahmo, inuu yiraahdo anigu waxaan ahay ruux Soomaali ah kana fac weyn magacan Ethiopia ee maanta la sheeganayo. Intaa kadib gabagabadii barnaamijkeena wiirsiga waayaha oo inuu daahfur ugu talagalnay caawa inaan waxyaabo badan dul istaagno, waxyaabahaasi aanu dul istaagnana ay noqon doonaan kuwa aan mid walba si gooniya uga hadalno, ayaa waxaan ku soo gunaanadayaa
ama aan ku soo mataqaana baaqa ugu dambeeya aan u soo diraya waxay tahay arrimahan ka alusan dhulka soomaaliyeed la haysto. Maanta dad badan ay u riyaaqayaan ama ay aaminsan yihiin in isbeddel ka socdo. Marka hore waxaan bogaadinayaa ninka dhalinyarada ah ee loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, ama loo bixiyey imika sida asaga uu sheegay uu yahay Somali State, ayaan marka hore bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa oo kale sida uu durtaba uu u bilaabay inuu nabadayn iyo isku soo dubid iyo dib u wada hadal uu ugu furay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku darayaa intaa anoo baaq u diraya dadka Soomaaliyeed ee dhulka yaalla ee 30 sano la bahdilayey, ee 30 sano lagu khulaaminayey waxaysan ahayn, ee 30 sano lagu jirdilayey, lagu dilayey, lagu mooroduugayey xabsiyada loo samaystay, hooyooyinka lagu kufsanayey. Waxaan u dirayaa in arrintaasi ay noqoto mid caawodhaleel laga noqdo bulshada Soomaaliyeed min gobolka City ugu shisheeya ee Shiniile ama xadka Jabuuti taalla ilaa gobolka Liibaan la yidhaahdo ee magaalooyinkiisa Filtu iyo Mooyaane ugu shisheeya dadka yaalla. Waxay la ildaran yihiin oo la daala dhacayaan cadaalad darro, gabootfal, musuq, eex, qabyaalad. Waxaa loo baahanyahay marka dadkaasi in la turxaan bixiyo, cabashadooda la eego, boogahooga la dhayo, dabadeedna ay markaasi lasugu keeno waxa loo yaqaano wada hadal ama in xeerada gacanta la wadgeliyo. Degdeg baan u arkaa in durtaba lagu boodo nidaamka dowladda in la dhiso, ama dowladdu inay noqoto mid hoos laga soo dhiso dusha sare loo dhiso, ama dulka dhisid hoos u sii dhaadhicin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay is hor fadhiistaan, waxay u baahan yihiin in la iswaraysto, waxay u baahan yihiin in laga baarandego, waxay u baahan yihiin dhibaatadii iyo diihaalkii uu Cabdi Cumar baday in ay dib uga soo kabtaan. Waxaa kale oo aan doonayaa in aan baaq u diro aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta gobolka la haysto u dhashay ee Soomaaliyeed ee meel walba dunida dacaladeeda ku nool, inay u istaagaan inay badbaadiyaan inta ka hadhay bulshadoodaasi ee xabadda inta lala waayey, inta jirdilka ka soo naaxday, inta ruqada dib uga soo kacday, inay dib u badbaadiyaan oo dadkaasi ku baaqaan Soomaali inay wax wada leedahay oo qoomiyadda Soomaaliyeed ay xaqa iyo xuquuqda ay leedahay ay ka hesho meesha ay joogto, magacooga iyo martabadooduna uu noqdo inay ku dhaataan halgankii 10 sano socday ay dhulkan usoo galayeen. Dadka kale oo ugu dambeeya ee aan baaqa u diray waxa weeye dadka ku nool magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burca. Waxaa laga abuuray oo laga dhisay niman basaasiina oo loo bixiyey jaaliyadda Ethiopia. Nimankaasi jaaliyadda Ethiopia ma aha, waa basaasiin. Magaalo kasta waxaa laga sameeyey xarumo dadka lagu hanuuniyo, lagu yacnii looga mayro maskaxda iyo garashada iyo fiirada Soomaalinimada, oo iyagoo dadkaasi qalbiyadooda la xalay, la xalay, la xalay, dabadeedna laga buuxiyey nacaybsho iyo kala shakin iyo kala irdhayn bulsho Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dad shacabka magaalooyinka ku nool Boorama, Hargeysa iyo Burco, albaabada inay u laabaan xarumahaasi loogu magac daray jaaliyadda Ethiopia, oo ah xarumo basaasiin oo Cabdi Cumar u soo basaasa, oo dadka u jirdila, oo dadka u soo dhufaana in la baabi'iyo lagana soo eriyo magaalooyinka ay joogaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa kab iyo qurankeed waa laisla tuuraa. Cabdi Maxamed Cumar dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u baday isagay maanta haysataa, kuwii u shaqaynayeyna waa in laga soo eriyo magaalooyinka aan ka sheekeynayo. Dhaqan Soomaaliyeed ma laha, aragti Soomaaliyeed ma laha, maskax iyo maan Soomaaliyeed ma laha. Waxay ku muusanaabaan ama ay ku barbaareen arrinta aan ka sheekeynaya ee musuqa iyo basaasnimada. Dadka gobollada magaalooyinka ku nool waa inay iska soo xaadaan dadkaasi xun ee dhaqan dooriska wada ee basaasiinta, iyagana waa inay iska soo xaadaan. Barnaamijkeenni wirsiga waayaha aynu kaga hadlaynay daafur, barnaamijkaasi wirsiga waayaha qodob ah maalmihii madoobaa dagaalkii weyna daga geeridii Imaam Axmed, Garaad Ibraahim, Garaad Geysaale,
fidkii ama istaraatiijiyadii dagaal oo geeridii imaamka kadib isbeddel ama keentay waddo cusub furtay, iyo qaybta aan ugu magac darnay sabankii gunnimo ololka, iyo ugu dambeyn dhulkan Soomaaliyeed oo aynu filayno inuu noqdo dhul dadka iska leh ee siyaasadiisa iyo aragtidiisa iyo meeqaamkiisaba ay dib u huliyaan ayaan intaa ku soo afmeerinaa. Waa abroone oo idin leh barnaamijkan cidda uu dhaaftay ama uu dhaafayba waxaad dib uga milicsan kartaan Airo TV. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan airotv@gmail.com. barnaamijkan barnaamijka ku xiga inta aan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.